السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقت ونعشان صاحب بدا قيمة هي قدر انت مدن السيدة توسكا نقل سعودة برتا نقل كميديا اسكو سو نقض ونعشان او حيسب بدا ورجين يا ادي وعافمات غبا اناد مركلة حال كان كسو لابطي حال كسياسة دا ودن كا ماشي وحميد ايو تاقيني هي رئيس الوزاره ايو مدحوينيه ويكالة تاقيني هين سلام تعيد اسكا قادة اسم مجرتو عيدا ايو نغنغاغيو ايا لقدرين ايا مغدشو dinaabadina akale waxa uu leeyahay yaan lagaga guulgaarin siyaasadda maxaa yeelay ma jecleyn inaan warkan soo tabiyo anigoo ka fikirayo ma walba saameynta ay keenin karto ama niyad jabka ay dadka Soomaaliyeed ka dhaxli karaan in madaxdi ugu sareysa ee dalka maanta ay meel xun kala taagan yihiin balse waa in wax lagu ogaadaa halka ay xaaladu taagan tahay maxaa yeelay ra'iisul wasaarihi doorashada lagu aaminay maanta wuxuu ururinayaa ciidankii ugu badnaa madaxweynihii isaguna waxa uu soo saaray digreeto ahi shaqo joojinku meel gaar ah oo maxaa yeelay xitaa dhinaca taliyihii eedeeyey ee ciidanka badda cabdixamiid dirir isagu xitaa shaqo joojin ayaa lagu sameeyey baaritaan ayaa la amray in lagu sameeyo xaalka waddanka meel xulus ayuu taagan yahay mahdi guuleed oo hadlayna wuxuu yidhi tabliiq nabdoon ayaan ahay oo nabadoon tabliiq waxa uu markaa uga magacaabay ayuu qoraal kooban markaa soo dhigay ciidamo ayaa markaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu ay xiriir kala duwan la sameeyeen markii hore khilaafkan kankii ka horreeyay 65 maalin ka hor waa uu diiday balse maanta wuu aqbalay in ciidamo muqdisho loo soo geliyo la dagaalamo mucaaradka waxay leeyihiin tani waxa ay noqon doontaa mid aan dhabarjibin siyaasadeed ugu samaynayno madaxweyne Farmaajo xaaladda waddanka waxa ay taagan tahay qar iska tuurkii ugu dambeeyey wax la isu reebtay madaxda dhinacba dhinaca kale ma lahan ciidan ayaa markaasi la dhigay wadooyinka muhiimka ahi ilaa iyo weliba xaawataako daljirka daahsoon wadada markaasi gasha muqdisho ee dhinaca ee madaxtooyadii hore cabdiqaasim xitaa ciidamo ayaa la dhigay lama garanayo sida ciidamadaas iyo ujeeddada halkaas loo dhigay inkastoo waayadii dambe halkaa uu ka agdhowaa hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dhabarka dambe ee madaxtooyadii hore ee cabdiqaasim isaga xilligan degan wararkii ugu dambeeyey galka soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in durbada shacabka muqdisho dhegta ay u taagan tahay barakac laga cabsi qabo haddii khilaafkan si degdeg ah loo xallin madaxda xiriir kala duwan ayaa soo gaaray dhinacba dhinaca kale warqad digniin ayaa loo diray inay xaaladda gacan ka hadal gaarin ciidamada taliyaashooda oo Farmaajo la shirayna waxa uu markaa ku yidhi amarkayga ma ogi amar kale kuma shaqaynaysaan odowaa waxa uu leeyahay xaaladdan bal aan ka yara sugno qaroole iyo rag kale oo uu markaa mahadjareeran in lagu magacaabo sargaal kalena iyaguna way tafaxeeteen oo markan waxay leeyihiin cid allaalla ciddi ka soo horjeysata madaxweynaha hilfaha ayaan u qaadaynaa weliba sargaalka mahadjareere oo ay isu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loo soo warinayaa dhinaca kale waxaa markaa suuragal ah iyaduna in isbeddel kooban la sameeyo oo xagga saraakiisha ah iyaduna warkaa wayna soo gaarayeen xaaladdu waa culus tahay shacabka muqdisho way yaaban yihiin markan waxay leeyihiin waxba laysuma reeban doono muuse suuri iyo dad kale oo markaa mucaaradka iyagu ka tirsanna oo mahadsanaad uu qeyb ka yahayna abaabul ayay wadaan oo shirar gaargaar ayay yeelanayaan ra'iisul wasaarihi doorashada lagu aaminayna waxaa la leeyahay dad badan oo siyaasiyiin waxay ku eedeynayaan inuu xilligan dhinacba dhinaca kale uu wax ka eegayo xaalku waa culus yahay waxba laysuma reeban wasaaraddii warfaafinta ciidan ayaa looga cabsi qabaa inay gudaha u galaan wasaarado kale oo muhiim ah ayaa iyaguna jira saacadaha soo socda dhinacyadu ay midba midka kale uu markaa doonayo inuu la wareego maaliyadda ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu gorgortamayo arrimaha gudaha ayaa ka mid ah qorsheynta qaranka ayaa ka mid ah arrimaha dibadda iskaba daaye garabkiisa midignin ku tiirsan ayaa haya oo cabdisaciid muuse la yidhaahdo oo cid kale aan wax ka maqlin Farmaajo moogi wasaaradda arrimaha gudaha maaliyadda xoogaa dhexdhexaad waa ayaa la leeyahay oo inta badan labada dhinacba uu u dhagan ugu leeyahay ninka bayle ay yidhaahdaan
حالات مركا وحا اي مركا امو غطاء ايرهز الوزارة وحيطا وصو ساري دونو ان قسمة الدولة دا وح امر كيسا ماه وحكالة عان لغولة بحكرين ربنا با وحيطا بنا يان هدي تاسي اي تمادو مدح تريد تلابوين اي قادي دونتا دولة دا قدرنا حريبو اي يسوسا ميساي بل سلمو اوغا dina safar kan loo yeeri doono maraysal wasaaraha ayaa bixi doono dhig wax lagu soo sheegi doona mise madaxweynaha qadar si weyn ayay uga xuntahay walaacan safiirkeeda qoraal soo dhigay goorna wuxuu yiri waxaan ka xumahay in 65 bir kadib khilaafkii aan xalinay uu dib u soo noqday muqaalka noo sheer garay haddaba su'aashaan idin kaga tageyna waxa ay tahay khilaafka labada mas'uul shaki intee in leeg ayuu adiga ku adiga i daawanayo kugu abuuray ما إسلام هاي قلاف كان ووح أي لبضع إن عسل أجيهين أو لقصة تدري سنة يو وقت جاء أي حفيسة الجوبيان هداد فكر كاس قبتد شرحات كوبان كبحي أو قيبته وسيقول وذاك مقال كنوشة غريتان يو كورن دنبي نبتقليو